arintaa iyo tensionkeeda iyo dareenkeeda rasmiga ah ee ku wajahan dhinac walba hoos loo dhigo aragtiyaha siyaasiga ee xisbiyada lagu weeyahay meel baan iska saaray dhimashada leh ee dhiigbaxa leh ee dhaqaale burbur kale runtii dhib weyn qaranka Soomaaliland ku wada noqotay la wada shaqeeyo xaalad degan oo ixtiraamkeeda leh karaamadeeda leh muhiimadeeda leh muddada aanu hawsha ee ku guda jirnay guddidu maadaama ay xog raadista xogtuna dadka ay ku kala jirto mudanayaal in wixii xog aad haysaan fadhigii saaka ee yeeshay mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa ay warbixin kaga dhageysteen guddi xildhibaanaha oo ay golaha wakiilada Soomaaliland dhawaan u saareen ka talabixinta xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Lascaanood haddaba waxaa guddidaasi u hadlay oo warbixinta soo jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xildhibaan Timijile iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Meedhane كلي فرد حيران أقلعني يا شيء وحش القدون كو قامي هو ذي هجدين إن قدي قار الله سارو أرنتا هوش الله سعانو وأينو كلي بكو ذي لك سنة تلابة دي أي أبا حنا يدنا قلعها ليسكو دي وحيوكا قلي كاري لها أي قدي قاسي وكوبيو تبن حبنو ذا مالنتي شناد يهوشو ذا يكو بودي جران waxaanay u socotaa si kulli taxadar leh oo wanaagsan si walba oo ay xaqiiq ahaan tahayba guddiga saddex qodob oo waaweyn oo muhiimaba mudane guddoomiye iyo mudanayaal waa u baahan yihiin oo qodobka koowaad ee in waqtiga noo yaalay oo aad u kooban awgeed أنا مدن قدومي أيام أيوة مدن يا شباب كل هالكا وقت جاي يقول ديراني أو أنتي هري تلقلكوا ها وكل ديراني وغضب غضب كل بعد أو يسقون يا لا وتحدر كوين وباهني وحن جعل الله يهون قدي هان عتصرينا أو قل وينها مدن قدومي إيش قدومك أيام مدن يا شباب أو صحافة يا قرنك يو لما نبلش هذا غير سمعني لما كبر ضميت هاي إن أرنتها يتنشن كذا يدرين كذا رسمي ee ku wajahan dhinac walba hoos loo dhigo muddada guddigu ay soo saarayaan go'aamo wax ku oola oo golahan iyo shir guddoonkaba ku soo celin doonaan arrinta saddexaad oo iyaduna noo taalla waa arrinta wada shaqaynta guddida iyo shir guddoonka oo kollayba waynu wada ognahay dad had iyo jeer bulsho verbalka u badan baynu nahay rumorishkana waa iska badan yihiin waxaan jecelahay in golaha iyo shir guddoonkuba nalagula wada shaqeeyo xaalad degan oo ixtiraamkeeda leh karaamadeeda leh muhiimadeeda leh muddada aanu hawsha ee ku guda jirno kow maalintii nala magacaabay kadib waxaanu samaysanay structure ama hannaan hoggaan oonu ku shaqaynayno waxaan guddoomiye u dooranay xildhibaan Axmed Timijile oo hadda bartan ka kacay gudoomiye ku xigeeno waxaan u dooranay xildhibaan Axmed iyo oo naga maqan oo biiru ku dhacday iyo xildhibaan Cabdinaasir xogeyaha guddida waxaan u dooranay xildhibaan Maxamed Xasan intaa kadib maalintana la magacaabay oo shalay oo jimcii ay ahayd xitaa maalin fasaxa waxaanu ku jirnay inaanu shaqayno oonu u shaqayno dantaa qaranka naloo xil saaray structureka markaad intaa kaga yimaado magaca guddida waxaanu ka dhiganay guddida xaqiiqa raadinta iyo xal u helidda arrinta gobolka Lascaanood gobolka Sool magaaladiisa Lascaanood magaalo madaxda dhibaatada ka dhacaysa dhimashada leh ee dhiigbaxa leh ee dhaqaale burbur kale runtii dhib weyn qaranka Soomaaliland ku wada noqotay inaanu xaqiiqada dhabtaa soo taabanno oo ciddii khalad kale aanu farta ku fiiqno halkiina golaha aanu keenno ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu la kaashanno maadaama waa inuu nahay xildhibaano dalka iyo dadka iyo diinta u dhaarta aragtiyaha siyaasiga ee xisbiyada lagu weeyahayna meel baan iska saaray intaa markaanu ka nimanno saaka waxaanu la ballansan nahay oo halka noogu imanaya labada guddoomiye musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Faysal Cali Waraabe maadaama odayaashii qaranka ay yihiin saamilayda siyaasadda dalka ay yihiin inaanu xal u helista mushkiladda Lascaanood wax ka weydiino
شقوين كيغو ساسا وسوخنا الى غلبت الى عاد كليا وحان جعلان لهين غدد ما دام وي حق رادست حبتنا دد خاي كو خله جرتو مودن يالي مخي حق اد هايسان اد ايدي خلفتركين نلا وداغتان غددو سدا هربا لو شيغي وحان اسكو دينا ان ام دنع ولبا انو ارغنو دنع ولبا انو كغن غادنو dabadeedana talooyin wax ku ool ah aanu idin soo bandhigno waa fal dhiban waxaanu ku qurux badan yahay inteeda gudida ah iyo intiina aan ahaynba inaynu ka gaabsanno inta aynu hawsha soo bislaynayno in wax isugu imanayno inaynu ka gaabsanno intii suurtagal ah maxamed abdullahi horeal tv hargeysa